Soomaaliland shacabkeeda sax waaye inaanan la dayicin hadda oo ay aaminsan yihiin inay Itoobiya la dagaalaan. Qof iyo labo siyaasadda dadka waa isku dhaadhaafi karaa, laakiin midnimada Soomaaliya heshiiska uu Muuse Biixi galay kuma raacsana shacabka Soomaaliland. Waagii heshiiska dhacay annaga waa qaraar aan ka soo saarnay inuu wax aan jirin yahay, waa sheegnay wad Soomaaliyeed loogu sheegnay. Sida la sheegana dowladda way uga adkaataa arrimaha dibadda, Itoobiya iyo waxyaabihii ku dhaqaaqday. Tan hadda soo cusbaanaatay oo hubkan sharci darrada waddanka soo galayana ilaa hadda annaga waddanka ciidan ma nihin oo sirdoonka iyo waxaas horta laga rabaa inay sababta u socday meeshuu ka yimaaday iyo ciddi lahayd iyo xukuumadda laga rabaa su-aalahaas inay ka jawaabto. Laakiin annaga ka xildhibaan ahaan waajibka na saaran waxa waaye inaan shacabka Soomaaliyeed ay Itoobiya u midoobaan, inaan sida xildhibaanku sheegay mucaaradii maxaafad ay galaheen la dagaalanka Itoobiya iyo midnimada wadda Soomaaliyeed in ay tahay muqadas. Siduu hadaata sheegay xildhibaan hore sakariye iyo mushaaraf madaxweyne, Soomaaliland shacabkeeda sax waaye inaanan la dayicin hadda oo ay aaminsan yihiin inay Itoobiya la dagaalaan. Qof iyo labo siyaasadda dadka waa isku dhaadhaafi karaa, laakiin midnimada Soomaaliya heshiiska uu Muuse Biixi galay kuma raacsana shacabka Soomaaliland. Dadkaana dad helo waaye way iska warqabaan, diyaar ay u yihiin inay Itoobiya la dagaalamaan, inay iska celiyaan, inay beegdadooda qaadanin. Marka in midnimadaas hadda laga shaqeeyo waqtigeedii la joogaa, jaaniskaas la dayicin oo midnimada ummad Soomaaliyeedna looga faa'iidaysto, Itoobiyana dalkan iyo dadkan weligeed ay soo hami jirtay ilaa shan qarni koor intaas la dadaa ka hor joogay. Maalin kastana ciddi joogtay un taariikhdu markaas laga rabaa waajibkaas inay gudato. Waan aaminsanahay iwalna wakaad kaa jirna, haddana wakaad kaa doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxyaabaha isku haysato ka mid maaha dalka iyo dadka iyo diintii la difaaco waa ka mid haysanyihin.